وفتيغو هوغامي مدحوينها سوماليلان مصبيحي عبدي او مالميه ودن بييبا كسوغنا مغالا دا دي سبب دالك ايتوبيا يدي بغسو لابتي مانتا مغالا دا هرغيسا وحانو ورباهين تاكولا حدلي قرون كديارة دا هي مغالا دا هرغيسا وزير كاريمي هدبت دا سوماليلان ياسين حاجي محمود حير فراتون وحانو كهدلي كلان كي دحمر اي مدحوينها سوماليلان اي مدحوينها سوماليا وعنو شاقينو كلان كاسيها مد عاديا او كميدا هاون كلان ندي دحمر اي مدحدا افريق اي كسوغنا مقالدا اديس ابا وحان كلو ايدي شاقيا والغي ابا كلي انا سواشي دا يدو مرا لودا تاقن تيرو تبوينا عبدالاني سالاي تاي المدحوين بيحي يو مدحوين فرماتشو حفيسكا رئيس الوزارها اثيوبيا اي كوكولمان madaxa as waxa ahayd meel madaxdi afrika oo dhame ay iimaaneysay oo lagu wada marti qaadayay markii afrika shirki dhamaaday madaxdu way sii maca salaameeyay waa la sii arkayay waa la sii bogaadinayay waa la balamayay sidaas ayuu madaxweynuhu ku tagay madax farmaajar markaas meeshii isagu yiraahdo sidaas isaguna ku yimi sidaas ay isku arkeen warkaas oo intaas u ku koobay oo aan ku dhaafayna وزير فرطون ايا سيدو كلاوحا وكاه اللي اجددا سفر كاو كتغي مدحوينها السومالي لان مقالا دا اديس ابابا ودارانا وحا اجددا سو حايد اما وانبابا حاي انو كا قايب قلو سيدا عادادا وحايد ساند والبا شركة افريكا اي قود قولاها حايتو افريكي سوية مادو وانو كا قايب قادرنا وحاينو نا اتغنا قد يد السومالي لان سيدي لوغا حولقيري لها diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo loo faafin lahaa loo baahin lahaa ee looga dhaadhicin lahaa dadka maxaqaana afrika iyo intii ay xidhiidhadu naga dhexeeyaan iyo danuhu ujeeddada shirka loo tagay sidaasay ahayd shirka markii hore waxaa tagay aniga iyo shaksiyaad kale oo iyo maxaayto reer somalilanda iyo safaaraddeenna joogta addis ababa muddo markuu socdayna waxaa noo muuqatay in uu ka miisaan weynyahay oo culays badan iyo miisaan badan oo intayadi halkaa markaa joogtay ka ballaaran in loo baahan yahay sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaha ugu yeedhay shirkaa muddadii aan joognay mar hore iyo mar dambaba waxaanu la kulanay oo aragnay oo qadiyadda soomaaliland aanu kala hadalay oo aanu isku hor fadhiisanay madax badan oo afrika iyo dad badan oo kale oo caalamka oo ka soo qayb galay shirka ama maxaayto goobjoog ka ahaa madaxweyneyaal hadday tahay wasiir hadday tahay laamaha maxaayto madasha golaha afrika hadday ay tahay iyo hay-ado kale oo caalamiya oo fara badan ayaanu halkaa kula kulannay aanu ka wada hadalnay qadiyadda somaliland ilaahay mahadin ka gaadho waxaanu u aragnaa shirkaasi inuu guul aanu ka gaadhnay ilaa hadda si rasmiya looma oga waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi iyo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo ku kulmay xafiiska ra-iisul wasaaraha etoobiya iyadoo la sheegayna inuu kulankoogaasi qaatay ku dhowaad 40 daqiiqo mukhtar ismaaciil cali telefishanka universal hargeysa